madaxa gudoomiye waxaan idin sheegaa xildhibaanada sharafta leh annaga inta ogol u codaynaas gacantaaga gudoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Hassan Khaire baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey waxaa ogol u codeeyey 107 xildhibaan waxaa diiday 8 xildhibaan wax ka aamusay ma laha sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeelgaarka ah oo in si degdeg ah u soo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta fulin karta doorasho qof iyo cod ah